مدحوين حسن شق محمود وحيو أكتر إن فيلا سوامالي ربيتان كده وح كبدر كدستور كوكو جولي صندوقنا وحنا ضد كسياسة او إن فوزين دون طلاب أرن وأدم هي مؤه لباس قذب أيها كلا إن حسن محمود وقت وكسو أدي أنصحين من الدستور وقت أي دمان حمنا جلها شعب كبرمان كسوامالي مت <متحدث> كست دونيو إن يبدل وصمة يجلها وزير ذا كده من أكسو مغض إن ay ansixiyaan wax kabedelka dastuurka kadibna waxaa loo ballan qaadayaa xilal oo ay ka mid tahay in wasiire laga dhigi doono wasiir ku-xigeenno wasiir dooliyaal xataa qaarkood dad ay wataan ayaa agaasimiyaal iyo laga yaabaa inay helaan xilal kale oo hay-adaha dowladda ah taasi ayaa ah qodobka ugu weyn ay suurtan gelin karta in xubnaha golaha shacabka ay aqbalaan wax ka bedelka dastuurka xataa sidoo kale xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ayaa iyagana awaabulka xoogga leh oo dhinacaasi oo kale ah wada ama ay villa soomaaliya ee wada sidii isugu keeni lahayd dadka siyaasadda soomaaliya falaqeeya waxa ay aaminsan yihiin in ay villa soomaaliya keliya ay wajihi doonto cadaadis uga imaanaya hogaamiyyaasha mucaaradka ee aan xildoonka ahayn ee ku aftirsada dowladdii hore ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo kana tirsan xubnaha golaha shacabka laakiin kuwaas mahan awood xoog leh oo haysta codod ay ku difaaci karaan ama ay ku diidi karaan rabitaanka villa soomaaliya midkoodana ay ku difaacan karaan waxaase baarlamaanka ku badan laba koox oo kale ah xubno ka tirsan golaha shacabka oo wasiiro laga dhigay oo diyaar u ah in codkooda ay bixiyaan iyo kuwa kale oo doonaya in wasiirradan la bedelo ayagana balan lala galo iyo heshiisiyo si ay dastuurka u ansixiyaan taasi ayaa ah qodobka ugu weyn ee xasan sheekh maxamuud u adeegsaday dadku waxay leeyihiin amaba ay qabaan haddii golaha wasiirada isbeddel lagu samayn lahaa kadibna la keeni lahaa wax kabedelka dastuurka ee fadhiga baarlamaanka inaysan waxba hagaagi lahayn oo guuldarre kusoo dhamaanle lakiin markaan siyaasada ayay adeegsaa vila soomaaliya qodobka labaad waa in dawlad goboleedyada dhankooda ay wadaan cadaas xoogle oo ayba rabaan ayagana in ay baarlamaanku ansixiyaan wax ka bedelka dastuurka iyo qodobadii lagu heshiiyey ee golaha wadatashaga qaran dowla goboleedyadu si lamid a sida vill soomaaliya ayaa iyaguna bixinaya dadaa xoog leh sid heshiiskaasi ku dhaqangeli lahaa waana waxa labaad ee saacidaya villa soomaaliya in ay ku guuleysato rabitaankeeda ah in wax laga bedelo dastuurka inkastoo ay jiraan mucaarado xoog leh oo ay wadaan qaar kamida dowlad goboleedyada kale sida puntland iyo sidoo kale xubno katirsan golaha shacabka murashaxiin hore iyo siyaasiyiin ayagana ay doonayaan in la abaabulo waxaa la aaminsan yahay in dowlada shisheeye ay kaalin weyn ku leeyihiin diidmada ah in aan la meel maranin wax kabedelka dastuurka waxaana kamid a gadar oo aada u taageersan hogaamiyaasha mucaaradka ee murashaxiinta ahaan jiray ee laga guuleystay iyo sidoo kale xubno ka mida dowladda federaalk soomaaliya ee ku jira xubnaha golaha shacabka macalmaha soo aadan dalku wuxuu geli doonaa sida la saadaalinayo mawjado siyaasadeed oo culus waxaana bilaaban doono doodo iyo kulamo villa soomaaliya looga soo horjeedo dhankeedana waxay wadaa sidii isku difaaci lahayd oo ay aragtideeda iyo rabitaanka madaxtooyada iyo golaha wasiirada ay u socon lahaayeen ra-iisul wasaare xamsen cabdibar ayaa qayb ka ah dhinacyada doonaya in ay guuleystaan waxa ay baarlamaanka horgeyn doonaan ee ah dastuurka in wax laga bedalo xukuumadda hore ayay ugu gudbisay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya wax ka bedelka dastuurka iyo qodobadii lagu heshiyey ee golaha wadatashiga qaran laakiin waxaa jiray doodo siyaasadeed oo culus oo ka dhashay kuwaas oo sababay inuu dammo ama la dhaqaajin waayo markaan sadoodihiisa ayaa si rasmi u bilaaban doono ugu dambeynna natiija ayaa la filan doonaa oo ah in lagu guuldaraysto iyo inuu guuleysto wargelin muhiim ah isbitaalka albrakad wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyay qalimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano lastic an cosmetic srgery oo horey aan waddanka looga samayn wixii faah-faahinaa kala xihiir teleefonada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin at lrd hstm